waa boqolaal ka mid ah dadka deegaanka oo ka dukaameysanaya suuq weynaha ganacsi ee degmada Jowhar. maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay inaga xigto wax aan ka badnayn saddex cisho. In badan oo ka mid ah dadkan waxay halkan u joogaan iibsashada raashin afureedka bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana mashquul ah baqaarada raashinka lagu iibiyo iyo guud ahaan suuqa. Cabdi Wahaab Muudey oo ka mid ah ganacsatada raashinka ayaa warbaahinta City uga waramay habka dukaameysiga sanadkan ee suuqa Jowhar. Inkasta oo uu jiro sare u kac ballaaran oo ku yimid maciishada suuqa, badeecada hadda xoogaa kor socda ku yimid baastada, saliidda, burka, kulli way badeecada aad u qaashay. Marka hore waxaa la iibin jiray $25 kiishka burka ah, haddana waxaa la iibinayaa $28. Saliidda waxaa la iibin jiray markii hore $25, hadda $28 ay maraysaa. Bariiska oo kaleeta waa $25 laga jiray, hadda $28 maraa. Dadkan xoogaa koron faris jira, waa xoogaa caawinta waa yartahay. Toonkii hore aad xiliidan aada mashquul u ah jir, hadda mashquulkeena xoogaa inuu yaryahay umalaysaa. Soonkii hore macnaha mataqaana adeega uu badnaa, hadda xoogaa gaabisaa jira, waxaa umalaynaa korona inuu sababo dadka dibadaha jira soo caawi jira xoogaa inay xagooda gaabiska jira umalaynaa. Garabraratada magaalada ee ka xamaasha suuqa Jowhar ayaa iyaguna dareemaya mashquul dhinaca shaqada ah, maadaama ay u adeegayaan kuwa adeeganaya. Maasha allah, wallahi maanta miciishada oo suuqa dhex socota markaan aad u sadaalin oo u fiirinay, wallahi nidaam waa soonka, maasha allah wey. Waxaan ku dejinaa anaga looraadka oo kale $3,000 ku dejinaa, sida jirigaanka saliid oo kale $1,500 ku dejinaa. Waa iska okay adiga, kartoonka baastada waa iska ku shilin $700, sidii hadba lagu heshiiyay heshiis waa wax. Marka waa kaasaa. Ganacsatada iibinaya waxyaabaha la isku qurxiyo ayaa qudhooda wada qabashada dalabaadka adeegyada caruurta ay ku ciyaaraan ciidda oo Jowhar xilliganba uu ka bilowday diyaargarowgiisa, sida City uu u sheegay Cali Cabdulqaadir oo ka mid ah ganacsatada Jowhar. Alxamdulillah, maasha allah, sida Ramadaanka waxaa umalaysaa dadka maadaama ku dhimaya saddex bin afar bin ka dhimanta aad iyo aad dadka soo gabtaankooda iyo imaatankooda iyo sidaad alaaba ciid oo kanto hadday bilaabatay intii ramadaanka dhalanin ay bilaabatay, dadkii way kuwadinayaan dalabka waa socdaa. Maasha allah, su-aan sida xamar oo kantana aad iyo aad nagu imaadaa diyaargarow dadkana $100,000 maasha allah. Sanadkii hore sanadkan maadaama hadda coronavirus iska jiro, laakiin dadka waxaa umalaysaa sanadkii hore iyo sanadka inay sanadkan ay fiican yihiin xagga dakhliga, xagga dhaqaalaha iyo xagga soo gabtaanka iyo macaamiisha aad iyo aad intay soo fiican yihiin. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa mashquul aad u xoogan, taasi oo ku aadan u diyaar garowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.